السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب شرفت الأمير والبادو تاني سوال بمقالك إذي سوغار أيو ولكن عباس عدوني ذي الله سوالي وهذا هدي جنال كان أكو عصوبتا أيتا ملك وهري سأد داوني يسيد فضلا سبسكراب صار مقالك أنا لاك دي أصحاب تاني هل إي لبو لو ذاك مقالك أنا داود يا المانتو حكو سابسيني هاي فرين عافمات أو أن أغتلق غلي إن لو ذاك دمان بلشوين تصوماليا مير وربي أدونك إيكا جنولي إني داود يال سيدا ودكسونا أدونكو حاكا جيرا مانتا عذر لغم عاوة كورفيد 19 فيريس كاس ودلا محيا يتين تطبضن ويو نولوشو ده غلاف صحيح وحارين جينا دامانتين سومالي حان إن فيريس كان أن سيو ده جير أه وغو ده هرتقي دونا حدي أه قف سومالي أو كون ولا دلك سوماليا مسؤوليات نوعي إيه أي أي سارن bulshadeeda ده يو نفسد ده يو تن والد كادي يا صحابتها كو وإن أقدر مرور البو قعمة هذا محيطين أنا كل إلى لسا أفكاره يو قعمة هذا لبو وإن آذن آذن ملها يعني إيدت كو كل ما تصالحان حد أهل المل دبل لقعة روكلة أما سيد روكلة ملها قات لقعة روكلة آذن ملها هو يعني فأح فإذا أديك كاسو جلين إن آذن مرنا آذن آجوكتيد جوري قاعدة أوكي سؤال وحاسو الدين إسا محاكولي وجوغا يعني محاياتي وحاوشق إسا عرورتي إذا خير كيدي حاسكي إيا محاياتي يا أمقان هدي آنيقا قرجو وارونتا واسحسنتا وابيح كرتا مقالد وآدي كرتا واسوشق إسا كرتا لكن وحاكو دلاشا إن محاياتو أجرستيد وغيرام قفكا هال متر أما لاو متر تاس وحي بدبادين إسا نفسطا إيا نفسطا إيه الكاد sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxa waye weyni soo tabisay tabarteeda iyo inta la eegtahay iyo dawladda garaanka ay ka geysaneyso waxaan in sameeyay lambaro asoo waca kartiin lambaradaas oo ah free maxayta een goor ma soo wacaa marka lambarkaas ay diyaarisay wasaaradda caafimaadka lambarkaas waxa soo waceysa markii aad iska dareentid een maxayta astaamaha cudurka coronavirus astaamaha lagu garto waxa kamid ah daawadayaal in maxayta isku aragtid يعني أنا تقتر مي لكن تخاطرت وحسوق بنيسا إن محيط هدي أسكو أرت القنبة أد أكل تسالها قفع بدن إيه هندسو مركز أسكو أرت إيه نفتو كو عشيم يسوكله مركز هاتي تحاوبها انتها إن آل حريرت الوزارة دعف ماتك لنبرك إميش يعني صوت يارسي أد أهل أشيك تيد مركو هاري مقع هذا إميش أدق انتها دا أد أجرت نسير لغو هاي حنونك إنت ما موضوكو هايو يوح أدري ميسي هاتا okay lambarada laga xariiray wasaaradda caafimaadka ama hadii iskaashiga sida cudurkan covid 19 waxa ay soo dhigi doonaa qaybta hoose ee description-ka waxa kale oo jira ayadana maxay tahay linki aad ku ogaan kartid adduunka oo dhan cudurka meesha oo maraayo iyo wadamada intii maanta ee testing laga qaaday intii positive noqotay intii maxay tahay yani u dhimatay intii ku soo korortay linki qashay keenay arimaha soo dhan maxay tahay hoos aan soo dhigi doonaa su'aashi suudiinta mudana waxay tahay dhalinyarta Soomaaliyeed door noocee ah ayay ka qaadan kartaa yaani la dagaalanka cudurka covid 19 dhalintu door waxay ka qaadan kartaa aad muhiim u ah maanta waa loo baahan yahay waa dadka kaliya ee samatan bixin kara maanta bulshadeena waayo hadii sheekeer aan la wadaago aniga isbuuc la soo dhaafay xaafada deganaha waxa ay soo dhacday boosto postas marka warqad ayaa ku jirtay warqadda markii aan soo furay waxa ay soo baxday maxay ahaayeen waan akhriyay waxa ku qornay maxay ahaayto waa ku salaamayna waxaana dhalinyaro degan magaalada aan deganahay marka maxay ahaayto waxa maadaama uu cudurkan covid 19 oo ku soo baahay adduunka waxa rabnaa in aan si wada jir ah ugu wada hortagno hadii aad u baahantahay caawinaad waan ka caawineynaa waxaan naga soo wici kartaa telefoon lambarkan ka caawinayaan dad jooga aanan bixi karin oo gurigooda joogo tusaale ahaan cudurkii covid 19 ayaa laga shakiyay ama waa laga qaado testigi waxaana qatay positive ayaa qatay marka ugu baahantahay inaad banaanka u soo baxdo ugu baahnid sababtoo ah waxa ugu baahantahay waxa waajib ku ah inaad guriga joogtid aad badbaadisid bulshada inteeda kale marka maadaama cudurka laga helay aad guriga joogtid waxa u baahantahay marka yacni dadku support gareeyo oo adiga banaanka ugu baahantahay oo kale ku soo gala marka dhalinyartan waxa waye programkaas ayay soo diyaariyeen waa wacay waxa la xiriiray maxaa qabatiinaa ku dhahay marka waxay dheheen iyo waxaa qabanaa maxay ahayto arrimahaas ayaa qabanaa haddii maxay da'da kuma xirnayn dhinta ciyaaranta laakiin haddii aad xanuunsan tahay ama cudurkaas lagaaga shakiyey yacni inta aadan banaanka u soo bixin gurigaada joog
aniga ku soo iibinayna waxa la waxyaab banana ku baanta gaari oo tan ku imaanayaan lacagtaada oo iibinaysa adeeg wixii banana ugu baahan doon ku soo iibinayaan guriga ku keenaya adiga markii nafta aad badbaadisay nafta ehelada kale waa badbaadis ma fahantay marka waxa rajaynayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ayada fikirkaas ay ku dayo doonaan ayna maxay tahay u samafali doonaan maanta bulshadeena okay yuu diray yahay cudurkan covid 19 cudurkan coronavirus wuxuu u diray yahay daawadaya dadka daada ah sida ay sheegeen khatiirta dadka daada ah ee lixdan iyo wixii ka weyn laakiin uu ku dhaca dadkii ka yarba laftirkooda tusaale waxa laga yaabaa inaad da'yar ka fiil 20 sano tahay laakiin maxay tahay waxa suurtagal ah inaad qabtid cudurka neefta oo kale ama sokorta ama dhiigkarka waxyaabahaas oo kale hadii aad qabtid aad ayuu ugu daran yahay dadka ee cuduradaas qabo marka hadii guriga ay joogaan oo kale dad yaani cuduradaas qabo fadlan aad ugu taxadar oo si gaar ah adinkeen waxaan iga codsanayaa si gaar ah iskaga taxadartiin aad gurigiina joogtiin aad garatiin caafimaadkiina maxay tahay naftiinana aad badbaadisiin daawadayaal muuqaalkeena maanta intaas ayaa kusoo gabagabaynaya waa filayaa in maxay tahay muuqaalkan oo dad badan yacni caawin doono haddii muuqaalkan aad ka hesho daawada waxaa kaa rajaynayaa in maxay tahay aad la wadaagtid asxaabtaada laagna aad saarto muuqaalkan subscribe-na aad ku qabatid asxaabtaadana hal iyo laba aad la sheer garaysid muuqaalkan iyo muuqaalka xiga intaas u arki doonno waa walaalka cabaas cadow ku leh caafimaad ku joog إني ناديتك وسعيت إني استهديتك فهديت